aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khiraadka badda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash oo waraysi gaara siiyey barnaamijka tabiyaha TV ga ee Puntland TV waxa uu ka warbixiyey fursadaha maalgashi ee ka bannaan Puntland gaar ahaan dhinaca khayraadka badda, waxaana uu wasiirku ka sheekeeyey halka uu marayo u diyaar garowga shirka maalgashiga Puntland oo 15-ka bisha soo socota ee Sebtembar ka furmi doona caasimadda Puntland ee Garoowe. Maxamed Maxamuud Xaliye ayuu u warramay. Waa idin salaamayaa warbaahinta Puntland TV. Waa run madasha maalgashiga Puntland, Puntland Investment Forum oo ka dhacaysa Garoowe 15-ka ilaa 17-ka bishan soo socota ee 9-aad September 2019. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda waxay ku leedahay kaalinta ugu weyn oo maanta khayraadkeenni oo kalluunka iyo khayraadka kale oo badda waa wax la hubo. Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer Soomaaliya oo ah 1600 kiiloomitir, deegaano aad u badan oo xeebeed sida maabkanba idinka muuqata ayaa xeebta dhaca. Waxaan u baahanahay marka maalgashi xeebihii la maalgeliyo, waxaan u baahanahay warshado kalluumaysi, waxaan u baahanahay warshado qalabki kalluumaysiga sida shabaagto kale iyo sameeya, waxaan u baahanahay marsooyin doonyihii kalluumaysiga ay ku soo xirtaan, waxaan u baahanahay meel maraakiibti ay ku soo leexan karaan oo lagu dayactiri karo shipyard la yiraahdo oo Puntland waxay leedahay oo kulmisa labadii badood, Gulf of Aden gacanka cadmeed iyo badweynta Hindiya. Waxaan u baahanahay marka meel maraakiibti ay ku soo leexan karaan oo ay ama dayactir ahaan ama logistic ahaan iyo oo waxaan u maleynayaa Africa dhan inay laba meel leedahay. Marka ahmiyadahaas oo dhan baan u rabnaa maalgashi. Dabcan waxyaalo yaryar horey waa uga socdeen dalka oo hay-ado ay wadeen, saxiimad ama laash yar oo la qaybiyo la sameeyo tababaro, kuwaana way sii socon doonaan. Laakiin maanta xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa ka go'an in dalkan la horumariyo, dadkii shaqo loo abuuro oo wax soo saarkina laga faa'iideysto. Waxaa ummaddu sheegi jirtay in badi la jariifo, in khayraadkeena la qaato. Haddii maantaan taaganahay, maanta annagii joognaa meeshii, maanta annagii nala eegaya, annagiina marka waa inaan qorshayaal fogfog aragti dheer la nimaanaa, aragtiyahaas iyo hindisahaas iyana qayb ka tahay. Marka waa muhiimadda ugu weyn waa in Puntland ay heshaa maalgashi. Wadamo kala duwan baa marka shirka soo qayb galaya oo dabcan Mareykanka, Ingiriiska, China iyo dalal kale oo dabcan qaybtooda Yurub iyo Amerika iyo Afrikaba ay ku yaalaan. Dalalka marka aad ka rajaynaysaan dhinaca khayraadka badda inay maal gashadaan oo shirka ka soo qayb gali doona waa kuwa? Waxa ugu weyn horta aan u yeernay oo casunay waa shirkada ganacsi, waa dad madax ah oo CEOs iyo shirkado waaweyn ka ah, waa dad diblomaasiyiina oo ambaashatooradii iyo u badan safiiradii, oo aan rabno bal horta inaan wixii aan heysano aan tusno oo dhahno Puntland khayraadkan ay leedahay diyaar bay u tahay inay maanta maalgashi hesho. Meelaha laga kala imanayo waxa ugu horeysa waa Ethiopia oo daris nala ah, Imaaraadka, Sacuudiga, Cumaan, UK, waa ganacsato ayaan ka hadlayaa dad Talyaaniga, Sweden, Norway, Denmark, China, Japan oo nalakala soo xiriiray, Turki kulli waa nalakala soo xiriiray, confirmation baa nala siiyey inay dad badan kasoo qayb galayaan oo imanayaan. Waxaan rajaynaynaa tiro ah ilaa 500 qof inay kasoo qayb gasho insha allah. Kulamo gaara jiraya oo ilaa 30 ah oo la wada fariisanayo, su-aal la isweydiinayo, laisu sharaxayo, laga qancinayo wixii ay sharaxaad u baahan yihiin iyo kulli looga jawaabayo. Marka dabcan wadamada oo dhan waa loo bandhigayaa, kadibna reactionkooda ama falcelintooda laegi doonaayo si khayraadka u arkaan. Saan u fahmay waa hagaag. Waxaad sheegtay maraakiibta inaad doonaysaan inaad u samaysaan meel ay kusoo xirtaan oo dabcan lagu dayactiro sida hadalka ay ku jirtay, taasu maxay usoo kordhinaysaa dabcan Puntland? Ha, waa meelaha aan isleenahay maalgelinta uga baahan tihiin weeye, oo maalgashadayaasha aan rabnay inaan u bandhigno
oo laga faa'iideysan karo faa'iido weyn bay noo tahay. Waxaan ognahay istaraatiijig ahaan Puntland meesha ay ku taal, baddeeda meesha ay ku taal, percentage-ka rasmiga hadda ma hayo, laakiin ganacsiga adduunka number aad percentage aad u sareeya ayaa ka kala goosho isu dhaafa baddeenni. Marka inaan helno meel shipyard ah oo maraakiibtii commercial-kii kalluumeysigay soo mari karaan, aad bay muhiim ahmiyad gaara noogu tahay. Oo waddankan hadda aadka u horumarsan oo Singapore, waxa ugu weyn oo caawiyey dhaqaalihii sare u qaaday waa istaraatiijiyad ahaan meeshuu ku yaalla iyo marinka iyo ganacsiga adduunka siduu isaga kala goosho. Marka Puntland nasiib wanaag alxamdulilah waxay ku taallaa istaraatiijig aada u fiican, labadii badood isku dhaafaan. Waa inaan marka maadaama annagii hadda aan mas-uuliyaddii hayno, waa inaan marka aragti dheer iyo la nimaanaa oo laga gudbaa hadal iyo cabasho keliya iyo eed keliya. Maanta waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa, waqtigii ficilka la samayn lahaa, qorshayaal shaqaynaya iyo aragti fog la dejin lahaa oo dalkan. Waa uma baahna in wax ay yiraahdaan quick fix approach oo macnaha ama shorti cut iyo wada gaaban maris iyo xal degdeg oo waxaas iyo looma baahna. Waa qorshe dheer oo shaqaynaya oo wax keenaya. Marka ahmiyad gaar ay noo leeyihiin warshadahan iyo shipyard-kan iyo meelo processing ah seafood-ki ah. Waxaa kaloo ahmiyad gaara noo leh inaan helno kulliyad cilmiga badda lagu barto oo badmaaxyo lagu soo saaro. Dadkeenna barashada cilmiga badda aad bay ugu yartahay dhallinyaradii. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha aan rabno waa inaan usoo bandhigno muuqaal iyo video iyo presentation kulli kusoo bandhigno iyo bugaag iyo la qaybin doono. Waxaa annaga noo wehelisa marka inaan si leefana usoo bandhigno kheyraadkii badda oo dhan. Oo waxaa la ogsoon yahay inaan horay u sameynay madashi kalluumeysatada Soomaaliyeed oo iyadana aada u guuleysatay, horeyna aan ugu soo bandhignay. Waxaa la ogsoon yahay 1 Agoosto dhoolatuskii aan sameynay oo kalluumeysigii iyo siday u mareen iyagoo qalabkii iyo kalluumeysigii gashan oo ka turjumaya shaqadoodii, waxa talaagadaheenni ay u mareen. Hadda waxaa xafiiska xataa noo yaalo wax soo saarkii dalka oo kalluunkii dalka iyo kasoo baxayo kulli. Marka waa naga go'an tahay in maalgelin loo helo lana horumariyo kalluumeysigii iyo xeebihii Puntland. Kalluunka ama kheyraadka Puntland xeebaheeda dabcan ay dad kalluumeysatada soo saaraan, isagoo sidiisa dabcan ama sida loo soo saaray baa la iibgeeya. Taas meesha waxay ka saaraysaa in dhaqaale badan laga sameeyo oo dabcan la farsameeyo oo siyaabo kala duwan loo iibgeeyo. Marka bal arrintaas maxay idinka qorshaysan sidii looga gudbi lahaa? Kalluunka hadda habka uu shaqeeyo waxa weeyaan waa 3 qaybood oo kale ganacsiga u galo. Dadku marka ay soo kalluumeystaan magaalooyinka waaweyn iyo xeebaha, qaarkood waa sii iibiyaan oo isla magaaladii bay ka iibiyaan. Kuwa waxay sameeyaan gobolladii kaloo dalka bay u sii diraan. In yar baa jirta oo la dhoofiyo sida argoosatada oo kale oo Khaliijka iyo loo diro Itoobiya, oo shirkada yaryar ay u diraan, weli ganacsi weyn oo kalluumeysi nama dhex marin. Fiyetnaam shirkad geesaa jirta xataa u dirto kalluun, laakiin ma xoogana. Waxa aan rabno waxa weeye marka ganacsiyo ballaaran oo intaasoo tan la dhoofin karo usbuucii bishii la qaadi karo, Puntland laga qaadi karo, la dhoofin karo. Waxaan hadda wadnaayo gacanta ku haynaa shuruuc oo aan soo saari doono insha allah xeerki tayada, xeerki ganaaxyada, xeerki xirmeynta baddi iyo kalluunkii waxay u baahan yihiin in muddo ay aan la kalluumeysan kalluunada qaarkood oo kale oo ay mamnuuc yihiin si loo badbaadiyo oo aysan u dabar go'in. Waxyaalahaasoo dhan waa wadnaa insha allah. Dhinaca farsamaynta, marka dhinaca farsamaynta in kalluunka la farsameeyo, waxaa idinka qorshaa gudaha waddanka lagu farsameeyo siyaabo kala duwan? Waa waxyaalaha hadda u rabno maalgelinta in la sameeyo warshado. Hadda hal warshad baa jirta, kuwa kaloo horey u jiri jiray xilligii dowladdii hore ee kacaanka waa xiran yihiin oo ma shaqeeyaan, sida warshadii Qandala iyo Xaabo iyo Boolimoog oo kale iyo ma shaqeeyaan. Marka dabcan waxyaalahan u rabno weeye maalgashiga, in warshadahana la kiciyo, warshado cusubna la sameeyo. Ha, ku talagalkay ka mid tahay. Maxaa natiijada is leedahay oo dhow oo shirkaas kasoo bixi karaya maalgashi? Waxaan ku kalsoonnahay oo aaminsannahay in natiijo aada u weyn oo Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan reer Puntland ay aada ugu farxaan inay kasoo baxayso
maantay waa dee horaanba usoo saxiixnay tikado kalluumeysi, waxaaba noo yimid dad raba hadda warshad kalluumeysi inay dhisaan. Dad qaarkii iyagii baaba sugi kari la inta shirkaa dhammaanayo investment diyaar la'ah, dad badan nala soo xiriiray. Marka waa ku kalsoonnahay insha allah in natiijo aada u weyn oo maalgelin iyo shaqo abuur iyo wax badan bilaaban doonto insha allah.